always with you. أبين كان عاوة كقب صوتي مقالة ده إستانبول يدل كان التركي غا حفلة آد لو سوا غاسيمي حفلة ده سايا لغو حسايا كوبية سادن قوردي كسوريك تسيدية دي توبان كمي سيدو قالي هالكاسي وحاكا سوقيب غالي إدا مانشالية دا كودا قاني مقالة ده إستانبول إيا نواحي قاد إيرير سوماري لاند وحاكا لو هالكاسي كاقيب غالي وزير كبيها إي سوماري لان علي حسن محمد علي مريحان إيا وزير هوري محمد نور عرالة دور waxaa kaloo halkaas ka hadlay qosolka xogeenka u fadhiya dalkaasi Turkiga ee Somaliland Marwooladna Hassan Rabi iyo sidoo kale gudoomiyaha jaaliyada ee dalkaasi Turkiga Cabdi Qadir Hassan Abdullahi Ilaahay ha barakeeyo Ilaahay ha barakeeyo qarankeenu haajir wa haajoolo wa wadaayna dadalka Somaliland ha guuleysato Somaliland ha guuleysato Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaanu inta baadigina sanad guuradii koobiya suudaan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa maalin qiimaheeda leh waa maalin taariikheeda leh waa maalin uu wadankani uu soo maray marxalado kala duwan waa maalin laga soo bilaabo maalintii heshiisyada beelaha la gelayay markii wadanku horumarka marayay markii doorashooyinka la qabanayay markii dastuurka loo codeeyay iyo maanta halka aynu taaganahay oo baan inaynu horumar sii kacno ay waajib ahayd mar walba in dadaalkeeda la muujiyo wani waxaan xamza aan kariya MMTV magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga